نالو شو عبسي ماهن ساسو ماه ساحبكي دادك خار وحي كودشتان افتين دادك خارنا وحي كودشتان مقدي كو مقدي كودشت وحي راديان راحو سيدان حد فيلايو وحي إلتهاي أني أذيق إنان اسكو متناحي وحن لرادينا قابكم كو بحسن لهي بغر كوك هذي سيداني مو ناكسنا sababtoo ah ninkani dadkiisa waxa uu ka dalbaday inay badbaadisiyaan marka adigana waa inaad sidaas sameysaan taasu aniga miyad khadala aan idigaysa jawaabtaas ma faasa ya dibay adigu waxa laga rawaa ninkan inaad siidayso su'aashaas idinka jawaabi kartaa malaha iyo maya maya absa adigu wursa maya maya waa kubariya u kaadi u kaadi u kaadi kala adiga gaajo miyad ku hayso maya sidan qalad waa gaajo ku hayso ani adiga waa inaan wada dagaalannaa cidid gaaj maya filimkan waxa lagu tarjumay maya aniga ma aanu ka studio ma aanu ka sawto muqortooyada ayaan ka tirsanaa maxkamada ayaan kula tiigsanaa hadda duxiyash ah sida scar aflamta hindiga maraykanka kartoonada marka hore iska fiiri cidda aad la hadlayso kaayna abu kaay abu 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 ويلكاغو كعيني اي ميكاغو نحن مو صبحين حتى انك هاي عقل غواي عنك ابكا صبح وابعينا مالينا اذيك ما توصوريينا ما انتي ولا كارينا اي سوكا انا ولي ما بكو فكرين بي اباغ من الله انا وقل سكسو سارا ايار كيك سيفعنو دقيس اقان اوجي دولن انا قتلنا انا حريسنا ابو ما اشان لن انا قلو ما قتلنا لكن حقوقتا ما اشان هدا انا ايا بغوركا waxa laga yaabaa bari ka maalin inaad adiga boqor ka noqoto markaad adiga boqor ka noqonaysana waa mar aniga xilki aan ka degay waxaan loo baahan yahay si wanaagsan meeshan inaad u maamusho hadii fursadaas ay ku soo marto markaas meeshan alle ma ka talnaa babo haa wiilkiiga qof kale ma loo haayo xilkan markaad qabatidna waxaa loo baahan yahay keentaan oo dhan mas-uuliyadeed inaad adiga qaado meel kasto ishee qabato ma mas-uuliyadeed qaada keenta disaalla meel bii fadhii adi aan leed buura hata meela soo baqani ma masuul kana kana hata hooskooda hadda waa yarta meelas inay aad loo mabaahna ani boqor ku xaq ma leen jir meel basra weena saad si meel basso hubiyo kuwa kala hadii ugaar ay wada aastaan boqor ka dhabta ah ma aad ugaare sigaa dadkiisa wax siiya ummadiinan meeshana ku noolaataan mabaahanba laba cunugo yaryar ayaan idiin soo diray igoo caafimaad qabana dib ay u laabtay maxay ku dhacday midaas wari ay sheega labadaas beddelkooda maanta adiga ayaan ku cunaynaa mana ku dhaafayno keligay haddii cuntaan waxba kama faa'iideysaan laakiin waxaad ogaataan waa ka shalaynaysaan oo hadda adiga wax cusub miyaadna dhihi rabtaa bal inoo sheeg haa meeshan idin muuqato dhan adiga ayaa maamula qofkii yimaadana waa aad dilaysaan dabcan mase been baa ku sheegay waa runtaada midaas halkan anaga ayaa ka talino duurjoogtii timaadan waan cunaynaa boqorka xitaa ha ahaadee waa sababtaan idii irimo faasadi leh boqorka nolol ayaan ku rajaynayaa samaysay anaga xaalad xun ayaan gal abayginu xurubinu aniga badbaadi waxaana shilay ku dhaceen maka wada aniga yaa adiga adiga ma aadan dilin cid ogeydna malaha arrinkan inuu dhacayo laakiin boqorkii waa uu dhintay weliba adiga dartaa haddii aad waxaan samayn lahayn aabbaha wuu noolaa lahaa laakiin aabbaha wuxuu lahaa riyooyin fara badan adigana fursado ayuu ku siiyey laakiin ma sidan baad ugu beddeshay aniga ma aqaan runti mana aqaan hadda hooyadan waxay is leedahay wiil aabbihiis dhimashadiisa u sabab ahaa oo haddana boqorkii gacantiisa ku dilay soo dhibaato weyn maaha taas wiilkeegii hadda maxaan sameeyaa marka orod orod simba waxaadna aadaysaa meel weligii aada ka soo noqonayn